رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي حمسة عبد البر يا حلي بوضع اسبتال كاردوغان وهو هانشر ديك فير مقادة مغديشو سي وكور قلو حالة عافماد مسؤولين موادرين صوماليين وكلو عمي وير كاي كوحدة اس كفولي اكو قادين هوتيل كاس واي ال سيدا اي شاكتا ورباهين تا دولة رئيس الوزراء ayaa mid mid u dul istaagay dadka waxaanu alle uga bariyay inuu caafimaad degdeg ah siiyo isagoo ka wareystay maamulka isbitaalka xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada iyo dhaawacyada lagu daweynayo isbitaalka isla markaana waxa uga mahad celiyay dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan iyo masuuliyiinta shaqaalaha sida wanaagsan ay bulshada ugu adeegayaan weeraray masuuliyiisa sheegtay in kooxda AS ay habeen hore ka dhacay hotel SY oo ku dhow madaxtooyada kaasoo dhaawac ka soo gaaray masuuliyiin dhowr ah oo ka tirsan dawladda Soomaaliya oo ku jiro afayeenka xukuumadda. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 maxmil ma ogtahay dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo haddaba maxmil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo oo ku hadla